ra'iisul wasaare maxamed cabdullaahi maxamed farmaajo oo ay dhowaan ansixiyeen xubnaha golaha baarlamaanka soomaaliya ayaa soo dhisay xukuumad tiro kooban tayadeeduna uu ku sheegay inay fiican tahay ra'iisul wasaaraha oo ka hadlayay munaasabad ka dhacday xarunta madaxtooyada soomaaliya ayaa sheegay inuu madaxweynaha u soo gudbiyey xubno golo wasiiro cusub oo tayo leh afhayeenka madaxweynaha xasan cabdi xayle ayaa ra'iisul wasaaraha kadib akhriyey magacyadii wasiiradii uu soo gudbiyey ra'iisul wasaare maxamed cabdullaahi maxamed farmaajo gudoomiyaha baarlamaanka soomaaliya mudane shariif xasan sheekh aadan oo isagu ka qayb galay munaasabadda magacaabista golaha wasiirada cusub ayaa sheegay inuusan hadal badan meesha uga furnaan balse uu ku soo dhoweynayo madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliya sheekh shariif sheekh axmed si uu kelimadiisa uga yidhaahdo madaxweyne sheekh shariif sheekh axmed oo isagu soo gebagabeeyey munaasabadda magacaabista golaha wasiirada cusub ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay xubnaha golaha wasiirada oo uu soo magacaabay ra'iisul wasaare farmaajo uuna ka rajaynayo inay waxqabad la yimaadaan golahani wasiirada cusub ee la magacaabay oo ka kooban 18 wasiir ayaa intooda badan ah kuwo ku cusub masraxa wasiirada soomaaliya waxaana wehliya ilaa 4 wasiir oo iyagu xilal ka soo qabtay xukuumaddii is-casishay oo uu ra'iisul wasaaraha ka ahaa doctor cumar cabdirashiid cali sharmaarke lamana oga waxa ay wasiiradani cusub ka bedeli doonaan xaaladda uu dalku ku jiro mahad maxamed sheekh universal tv muqdisho